بطن للي انتوي اسبيرسو بلانتينو واشاقو بلانتينو واشاقو بلانتينو واشاقو بلانتينو واشاقو بقول سانا متكي تيري بحشا اقب وحسمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تحمل والبيدين الدنيا كجوكتان ديد نما ونكسن مالي نما ونكسن حلو ولبا يا وقت والبيدين تاي ونصر الوادة كريبتا صومالي تي في بقل صانا متكي تري بعشاء قبو حسمي قرم ذوب أم بطن للي انتوي اسبيرسو بلانتينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته من البيض الدنيا كجوكتان وصاحبكم سيد علي بارك له هذا الديب لايف وكل مدونتان لبارك أنا هنجعل هاي قدر برضه وراه كلا دوان عن كسر قاطه واسد الجو كريبتو حال كده أفرج لما تكيس على صورة في حران تو واسد محل إسلام الأحمر يا يقدر بكرة أو حساس يوم إسلام هاي أصحابته بل جو دجان أيضا كوا دكتان قدر برضه أو حكم ده إثيريام يا حال دين سكلا دوان حقيقة وكفيلا كنا أفرج تكيس على صورة ده واسد الجو يجيسو بيتكوين في عن ذهب مدام ضيح قعميديو يا ساتلايت لو ديرسنا يو ضيحا سي ذهب اي سوق طان هذا تاسي وحا تاغن متانها اسكاله اكس جانجي وين باين جيميناي يرا له نقطه اكس جانجي وين جيميناي بس وحان دحي لها اصحابته يدينكو سيباد واركتان فر هدي ذهب كلاك كان يو عركا او لو دير يا ضيح قعميد بيتكوين كويا لباتن كم مليون ملايس ليه كرا وي دان تايو هانتي كلا مجري دونتو وحلاغو كيتسان كرايو قد بغاس يكوا كلاو حساسيا او يكمي تهي محي جرر داري مهدا قلاها كاذا الشيكا صوب بحدا مقالو دال لندن وغوط المانتي معاميشي دا ان بيتكوين اي قطان إثي كار يونكا ولو ينكا اللي يرادو كردانا او يغو نفتي قودو استيكين كيو غوهو رأي ابوك ديزانترلايز بلاتفورم كا او كوم staking pool kala duwani ay ka qayb qaadanayeen blogi koowaad ee bog 212 ay ku maayeen garayaan taasi oo keenaysa gulaad wanaagsan isla markaana noqon doonta waan arki doonaa warbixinada iyo xogahan kala duwan ee ka baxa kripto somali tv haday kugu cusub yihiin ama ay kuwa saran kula yihiin si aad nola qabsato qaybtan waxaad nagala soo xiriiri kartaa ama aad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com oo aad casharro basic ah ka heli karaysaa isla markaana aad ku baran karayso teknolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga iyo xogaha iyo natiijadani aanu ka hadlayno waxayna kuwa fududay doontaa in xogahani ku noqdaan kuwa aad ku laab qabowsato isla markaana suuqa wajiga hore kooxda kala socota aad ka mid noqoto jaanqaadkaaguna uu ku dhex wanaagsanaado gudaha lacagaha kala duwan ee cryptocurrency-ga iyo teknolojiyadani ee blockchain-ka. Haddaad ku cusubta qaybta YouTube-ka, subscribe noo dheh, like saar, asxaabtaada la wadaag. Inta waxaanu isku dhaafsannaa xogahaasi iyo waxbarashada teknolojiyada blockchain-ka oo qura. Waxaana ka soo horjeednaa dadka G4JAG ummadda Soomaaliyeed doonaya inay hantidooda ku dhacaan. Crypto Somali TV waxaa loo aasaasay inay ka hortagto in internetka bulshada Soomaaliyeed lagu dhaco balse ay isku daydo in internetka ay bulshadu wax ka faa'iidaan sida dunidu ay uga faa'iiday laakiin aanan G4JAG nolaga faa'iidaysan. Haddii aad jeceshahay xogahan iyo qaabkii teknolojiyada ee blockchain-ka iyo internetkaba looga shaqeeyo ku qabso subscribe asxaabtaada saar aan la wadaag aan dhaho fariimaha xogahan ee qaybtan hoose noogu soo qor. Haddii aad doonayso 24 saac asxaabteena dhinaca telegram-ka muuqaalkani hoostiisa waxaa yaalo meel aanu 24 saac wada xiriiri karayna isla markaana dhinaca telegram-ka linkiga aad hoos ka soo qabsan karaysid oo aad awoodi karayso inaad nagala soo xiriirto ama aad xogahaada nagu soo weydiisato waan arki doonaa casharada waydu soo booqan karaysan. So gudbinta barnaamijkani waxaa noo fududeeyay diamondb.service oo ah goob waxaanan sheegaynay teknolojiyada blockchain-ka haddaad bariga afrika ku nooshahay ku fududeyn karta inaad kasoo qayb qaadato maadaama soomaaliya cuna qabatayn dhinaca swiftka uu sare yahay ee caalami ah oo dhinaca dhaqaalaha ah mar haddaad ku soo biirto dib dambe cid ku xanibi doonta ama cuna qabatayn kaa saari doonta male albaabkaas aad uga soo biiri karto dhaqaalaha xorta ee teknolojiyadani blockchain-ka iyo bitcoin-ba uu hoggaaminayo waxaad uga soo gadan kartaa ama kuu fududeyn karayo diamond btc oo aad lacagta mobile money-ga iyo kaararka mastercard-ka ee bariga afrika ka shaqeeyo iyo deegaanada soomaalidaba ee bariga afrika ay degaan oo dhanba aad awoodi karayso in aad ka soo hesho.
wara saaxiibkii sid kooyda dhahayo waxaanu eegaynaa bal 24 saac ee la soo dhaafay jawiga kiribta sida uu yahay iyo xaaladihiisa iyo suuqu sida uu kala yahay waana dareemi karaynaa natiijooyin kala duwan balse inta aanan suuqa iyo gudaha u sii gelin aanu eegno koynanka lays dhihi karo 24 saac doonta darsashadoodu aad bay u wanaagsanayd gaar ahaan koynan kala duwan haddii uu ugu horrayn lahaaba safka labaadba ha ku jiree 16% ayuu soo qaariyooba wave oo ka mid ah koynanka 2020 ee kiribta somali tv idinkula wadaagaysay soo xulashadooda geynkan oo kalena maanta dadkii dollar iyo ka yarba ku soo galay kor ayay u qoslayaan waana nasiib aad u wanaagsan koynanka kale waaweyn ee ka mid ah ethereum ayaa ka mid ah oo aanu arki karayno 390 meeye kasoo cararo 404 meeye jooga iyo ka badanba 11% jajab ah ayuu cerka isku soo shareeray kale arki karaynaa bankar isagu naftigiisu 11% tron isagu naftigiisu 8% awaki 8% xrb 7% ayuu madaxa la sii gelayaa waxaanu arki karaynaa bitcoin binance coin isagu naftigiisu 6% ayuu soo qaaliyoobay eos isagu naftigiisu 6% digibuy iota iyo litecoin 4-5% ayuu soo qaaliyoobin oo misago isagu naftigiisu waxa uu soo yara kacay oo madaxa kor u soo qaaday 4% oo iyadu naftigeedu dadkii $1 iyo 700 meeyada ka soo galay natiijo wanaagsan waa haddana hash graph isagu naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa 4.37% inuu soo qaaliyoobay bitcoin cash ayga reebin uu taagaya guusho waxa uu soo qaaliyoobay 3.94% dhiman waaye jajabka oo bitcoin ayga reebin ayuu taagan yahay 3.93% ayuu soo qaaliyoobay waana arki doonaa balse aanu u gudubno qaabka aanu isdhihi karayno koonanka iyo sarowkacani waa hormuud ay kiribto maadaama hawd ay tahay hawdkeedina aan laysku hadlayn karin iskoor waxa ay dhigtay maalintii DeFi centralized platformyadani kala duwan ee dhinaca ethereumka lagu duldhiso ay cerka isku soo shareertay qoladan la yiraahdo yam oo muddo saacad iyo jajab ku dhow 400 milyan oo dollar oo maraykanka ah dadka DeFi-ga aadka u daneeya ay ku qubeen balse ka liftay in 9 daqiiqo kadib albaabada laysugu dhufto 400 milyanna shakar ay ku jirto isla markaana dad fara badani ay la qayla dhaaminayaan yam waa decentralized platform token ah ama dhaqaalaha xorta aan cidina kala lahayn ee lagu soo duldhiso platformkan ethereumka iyo ogar naftigiisa oo aan dhaho chainlink oo dhinaca oracle-ka ay ka soo qaataan isla markaana la qaab smart contract ah dadku ay wax u kala deynsanayaan waxna isu siinayaan suuqana ay wax ugu soo kordhinayaan protocol-kuna ama code-kuna qaab dowladeedka uu dhisan yahay isaga uu ismaamulayo laakiin marka hore haddaad mar ku qanacda qaab dowladeedkaasi noocay doontaba ha noqotee inkastoo dadkani dhinaca DeFi-ga inta badan kusoo dhex ordayo ay yihiin qaab ribe iyo deymo iyo waxyaabo kala duwan oo dhinaca axkaamta islaamka bannaanka ka ah ay ku lifaaqan yihiin haddana waxaanu dareemi karaynaa ayadoo saas ay tahay ayayna haddana mar kale ammaan ahayn waxaanu ogeyn in 12-kii bishani aanu arkaynay in ethereum cer isku shareer uu ku jiray dhinaca gaaska ee ethereumka laysku dhex dhaafsado koynankan dhinaca DeFi-ga iyagu naftigoodu ugu waaweyn haddii ahaan lahayeen marker iyo compound iyo kuwa kale oo aad u fara badan iyo jaylinkiga naftigiisu kaalin ka soo qaadanayay up jaylink isaga naftigiisu qiso kalena waan idin kaga hayaa asxaabtii reer exjanjigan en kraken oo tujaarada waaweyn ka mid ah en ku qanciyey in usoo noqoneyna qaybtas laakiin aanu noo dhameeyo bal qaabka yem ee u failgaroomatay ama ay u fashilantay in smart contract-gii yem ee decentralized platform-ka en DeFi-ga la yiraahdo ku dhex ordaysay la damiyo waxay keentay in qaab dowladeedkeedii oo u dhisnaay ee qaabkan dhinaca marka ay noqoto en la oran karayo en collateral-ka ama system dowladeedkeeda yem ayaa waxay ka liftay in dad aad u fara badani ay lacagii ku deposit gareeyaan balse code-ka ayaa waxaa loo sheegay haddii qaa sanduuqan treasury-gan ah ee loogu talagalayeen inuu kala hago aan waxba laga qaadayn oo uu noqdo sanduuq wax lagu rido oo qura waa god afka ka duleeloo jab yar meel inaad wax uga gelisa ama dibdamba xataa gacantana loo geli kara asna aan wax soo saarayn oo lacag ku dhow 750,000 oo dollarka maraykanka oo yen ah ay isla markiiba ku loogaraysmatay dadku waxay isku day yimaageen inay wax dhaqaajiyaan waxaana soo baxay albaabo kalifaya inaan waxba meeshaani ka soo baxayn oo ay tahay in sistamka markiisii horeba aan hee la soo tijaabinin 13-kii bishan oo 24 saac ka hor ay ka soo wareegatay developeradii ama dadkii ka shaqaynaya yem
waxay bulshada dheer caareer kiribto gaar ahaan asxaabta dfiga ay u sheegeen in sistemka la deminayo oo uu yam ay veelgarowmatay labadaas baag laga soo helay markeediyo horenaba aan la soo tijaabin qaybta securitygo aan la adkeyn smart contragan qaabka ay u dhisan tahay dhalinyaro ay uun soo sameeyeen laakiin kaliftay in aanu shaqayn karaynin qaybta ammaanka markay noqoto maadaama qaabka treasuryga waxba laga soo saari karin dfigana uu yahay oo qura in waxna laysisiiyo waxna la soo celiyo networkan ay dadku doonayeen aanu waalyeelka inay uga soo noqoto 10% ku dhow boqolkiiba sanadka lacagta meesha ay dhigan lahaayeen haddaanba waxba soo noqonayn maxaa sanad maxaa horta lagu dhahaa kunaan kuu soo noqon doonta percentage ahaan waa la isku dawaqay gaalada waxay taagiyeen op hadda laga joojiyey waa la damiyey laakiin 2.0 hayay la soo wada balse iyada waxaa la ballan qaaday oo ay developeradu ballan qaadeen intii hore ay veelgaroomatay islamarkaana koynankii ku soo qaaliyooba nasiib wanaagsan asxaabtii ka faa'iiday oo janisadaasi la eegata laakiin yam waxay noqotay mid lagu kala tegay oo iminka dariishada ka baxda laakiin waxaa jiri doona mid kale oo yan 2.0 ah islamarkaana loo gudbin doona in lasoo audit gareeyo waxaana iminka platformkani ku loo garaysan lacag aad u fara badan oo 1400 ka badanoo 585 billion sagaashankii daqiiqe ugu horeysay ayayna ahayd oo qorax tani marka ay sidani ay noqonaysay oo ay noqonayday in la yidhaahdo waa la loo garaynayaa oo loogaas ayaa ku dhacaya laakiin xabta screen meeshaana ayaa jecelahay in oo cod qur-aana uu ka soo baxayo balse waad ku maqli doontaan idinkuna oo idin dhegaysan doontaan dhanka kale waxaanu arki karaynaa koynkani kardaana la yidhaahdo ayaanu ka dareemi karaynaa inuu isagu naftigiisu qaybta stakinka janis aada u wanaagsan ay ka soo baxday kadib markii ugu horreysay taariikhda oo baloogii ugu horreeyay dadku si wada jir ah ay u mayni gareeyaan ama ay u qotaan oo ay dhahaan waxay noqonaysaa janis aada u wanaagsan oo lays dhihi karayo aan idinku soo noqdo aan noogu soo gaabiyo codkani qur-aanka igaraal noqda asxaabta waaye waa imaaday ayaan filayaa mar kale balse aanu noogu sii bilaabo oo noogu sii noqdo xaalka koynkani la yidhaahdo kardano decentralized platformkani shali oo bannaan ka yimid isla markaana dad aad u fara badan iminka ay toos u maynin garaynayaan ayaga oo dadku ay awoodi karayaan in boolad aan dhaho walletka didlos oo iyadu ah full node-ka kardano blockchain-ka kardano dhanna koor u wada haysa ay dadku si toos ah ugu maynin garan karayaan kardano waxaanu arki karaynaa 24 saacadood lasoo dhaafay bloggii ugu horeeya ee eboga waxa ay u yaqaaniin 211 si wada jira dadka dunida ku nool oo dhan ay u wada maynin garayeen dadka stakinka samaynaya dadka buulasho dhistay iyo kii kale ee live isagu naftigiisa buul u dhistay ee doonaya in uu sameeyo mininka ama qoto koynka oo qaab stakina u shaqaynaya waxayna tani keenaysaa in dad fara badani ay aada ugu mahad celiyaan IOHK oo gulahani horseeday iyagoo naftigoodu usoo mahad celiyey dhammaan bulshadii reer kardana ee ka qayb qaadanaysay stakinka gaar ahaan asxaabta dhinaca buulasho oo abdeejyadoodu ay soo kordhayeen dhinaca kisjaanjeeda iyagoo naftigoodu waalidyadoodii waa waxaa ka jira abdeejyo oo waxaa laga yaabaa haddii asxaabta isticmaasho betrolkiis oo kale ay kala kulmi karaan wasdaarowga in yaro culays uu ka yara jiri kara laakiin weli testinka dhinaca marka ay noqoto aan iraahdo so upgrade grainta ama in la bedelayo maadaama annagu dhinaca didhalooskeena dadka caadiga ay ku ordaha iyo waalidada kisjaanjeeda xoogaa ay yara kala duwan yihiin iyagu ay doonayaan in si degan oo smuud ah oo aan dhibi ku jirin ay u upgrade gareystaan ama ay wax weyn ugu soo kordhiyaan sida iminka didhalooskeena mar weliba asbuuciba 2 jeer ama bishii 2 jeer 3 jeer 4 jeer ayaa lasoo bedelaa iminka didhaloos 2.1 ayaanu ogeyn laakiin 2.1.1 kale ayaa jirta oo iyaduna noo soo update gareynayso blogan koowaad oo noqon doona isaguna shali blockchainkii genesiska usii noqolahay qaybta shali laakiin ouroboros uu gadaal isagana kaga sii xaran yahay oo kalifi karaysa in momentum aad u wanaagsan uu helo dad aad u fara badan oo dunida ku nool ayaana mininka iminka ama qodida ama stakinka bilaabay waxaana jiro lacag aad u fara badan oo la oran karo kardano way ku loo garaysantaha waxaanu arki karaynaa in
dad fara badan oo gaari karaya 12.9 milyan oo aara lacag u dhigantahay ay ku loogareeyeen 29,236 adreys oo kala duwan oo dunida dacaladeeda ah wase arrimo kale waan u soo noqon doonaa is ayaan jecelahay markana inaanu fiirin waa sidee xaalka ethereum jawiyadiisa maxaanu ka filan karnaa xageenu ka heli karaynaa natiijooyinkiisu waa sidee asxaabta wixii su-aal ah inta muuqaal ku laif yahay waad igala qayb qaadan kartaan oo waad nala soo wadaagi karaysaan oo halkan ayaanu toos ugu falanqaynaynaa wixii kale su-aalaha intan asxaabta laifka nasiibkuay jeclahay oo aanu ogeyn ethereum 13 bishani maalinnimadii 24 ka hor muuqaalkani uu ceerka isku soo shareeray kadib markii uu ka soo tilaabsaday darbigiisii 391 isla markiina uu madaxa ka jaray 430 abaf iminka waa uu kasii yaraa khaalisan yahaba sidaan dareemaynay marka aanu eegno life update-ka dhinaca coin market cap-ka oo aan arki karayno is in la kala siisanayo 42 ayuu marayaabo area aada usoo qaliyoobe laakiin aanu usoo noqonno dhinaca graafka oo aanu eegano natiijooyinka iyo goobahaanu isdhihi karno waad isla eegan karaysaan oo asxaabtuna waa ay la sii socon karayaan inta toddobaadka dhinaca galbeedka uu ka soo xirmi doono haddii coinku sidani ugu xirmane 400 ilaa 430 eeriyadiisa waa loo yaabaa toddobaadka soo socda inaanu ku furanno isla markaana aanu helno ilaa 500 toddobaadkani uu noogu bilowmo haddii dhinaca kan iminka gabagabadiisa aanu ku jirno difaaceenna maalinta sabdiga iyo xadda ee dhinaca galbeedka aanu ku ilaashanno 430 derbiga ah oo isaguna naftigiisu natiijo wanaagsan noo sheegaya garaafka dhinaca halka saax markaanu eegno waxaanu arki karaynaa in uu ka kala haysto derbiyo aada u kala hooseeyo dhinaca resistanciga marka ay noqoto hoos 335 ilaa kor oo 400 difaaciisu iska adkaa in aanu muddo tilaabno laakiin aanu ka soo tilaabnay dhinaca kale momentumyada guud ee dhinaca east ka socda iyo volume-ka iyo isbeddelka dhinaca gaaska iyagu naftigoodu qolooyinkan dhiivayga ay kala duwan smart contractyada ku kala ordaya jaanis weyn ayay u tahay wax walba oo lacaga oo dhinacaasi soo gala east si bay ugu soo gelayaanoo qof walba dadka qaar ayaa waxay samaynooyaan ama deynta kusoo qaadanayaan ama waatoola deposit ka ah deynta marka la bixiyo raasumaalkooda dada ethereum dhigooyo oo qaadanayo haddii ay ahaan lahayd inay yen qaataan oo hadda waa felgaromatay ama compound ama maker ama dayo stable coin ay soo ishugarayaan ama usd dayo isagoo ahaa jiro coinbase dayo stable coin asaga naftigiisu ah iyo kuwo kale aada u fara badan waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in dadkii is run ahay meel geeyaan soo noqdaan dhaqdhaqaaqa iyo iiskan dhinaca dhiifayga markay noqotona waxay u noqon karaysaa shidaal qaadasho aada u wanaagsan mar walba oo qolada dhiifayga ay wax ku soo kordhaan iminkana maadaama dhiifay ayba noqonayso sidii ico xilliyadeedii kala duwanay ee cloud offeringkii ico-yadii 2017 asxaabtii dhinaca kiribta joogtay ayaa si fiican u xasuusato sidii is uu ceerka isugu shareero mar quran lala arkaba ob isoo 1700 madaxa kasii jarayo isagoo la ogaa in 60 iyo 30 uu joogo laakiin fanali kiribto waa meesha wax badan ayaa jiro walaaqa laakiin weli is waxaanu dareemi karaynaa defi mar kale inay sidii kalifi doonto in is aanu ku aragno goobo aan laga filanaynin isla markaana ceerka uu isku shareero laakiin toddobaad ahaantan waa loo yaabaa haddii toddobaadka uu noogu xirmay ilaa 400 iyo 30 iyo wixii eeriyadeeda ah in derbigaasi uu noo noqdo ama xitaa naftigeedu in uu noqdo in dhinac dhinaca u kala dhaqdhaqaaqo ilaa eeriyada 422 ilaa 400 kontameyadan eeriyada ku dhow aanu noqnoqono haddaanu 470 ilaa 480 asbuucan ku xirana iyada naftigeeduna rajo wanaagsan oo dhinaca 500 ayay noo sii rari doontaa in toddobaadka dambe aanu ku furanno waana arki doonaa maaha talo dhaqaale laakiin waydun la eegi karaysaan oo natiijooyinka halkaas waydun kala sii socon karaysaan waxaydun nagala socotaan cripto somali t v waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo haddaa nagu cusubtahay like deh subscribe saar asxaabta hadda la wadaag asxaabta kale ee qaybta anchor fm spotify iyo apple podcasti ee qaybta maqalkane rayd wanaagsan noo siiya aydun dad fara badan oo soomaaliya oo dunida ku nooli cripto somali t v ay u gaarto qaybta maqalka asxaabta waxaydun soo booqan karaysaan shabakadeenna crypto.com oo aydun ka heli karaysaan casharo iyo xogo kala duwan qaybta maqalka gaar ahaan hadduu muuqaalkani aan iraahdo ama codkani kuu soo gaarayo si kale iyo gobo kala duwan haddii aad xilliyo kala duwan aydun la kulanto si aad noola qabsato oo shabakadeennan qaybta maqalka ee podcastiga
aydun ugu hagaagtaan waxay idin iman karaysaan shabakadeena crypto.com oo idin ka heli karaysaan casharro xogaha natiijooyinka aanu qaybta maqalka ku baahino si fudud idinkuu kalifi karta inaydun la qabsataan ficil ahaanna aydun la ficil gashaan. Waxaa maqli jiray wax badan nin aduun joogo maxaa aragti ku laaban maqli jiray miya nin aduun joogo geel dalaaya xataa cimrigaadas raaga ha ayad cimrigaadu raago geel dalaaya isku tusa dad fara badani weli madaxooda kuma haysan haynin dahab ayaa astroniga laga soo qodi doonaa ama dayax gacmeedyo ayaa loo diri doonaa hawado satellite-kaas kore iyo halkaasaa la kori doonaaho dayaxa in la dul tago baa dahab laga keeni doonaaho dumar dhulka ku noolna ay xiran doonaan. Elon Musk ayaa iminka xeerka u diray dayaxiisii ama SpaceX dayax gacmeedkiisii ahaa isaga oo hadafka ugu weyna ay ka mid tahay in dahab lasoo qodo. Shirkad aad u fara badan ayaana dunidani u tartamaya dahabka dayaxa in ay dhulka keenaan, halkii asxaabtii kale ee dhulka qodaysane ay taagan yihiin. Dahabku waa limidow ilaaha dhulkan ku farraqay, laakiin haddana way adag tahay in mar walba la soo saaro. Laakiin mid kaloo ka sii adag ayaanu haysanaa hayay taagan yihiin mataanayaasha iskale exchange-ga weyn ee Gemini oo iyaguna een Winklevoss nimankan la yiraahdo ee mataanaha ah waxayna sheegeen in Bitcoin uu ka wanaagsan yahay dahabka maantan dunida dul yaalla, ama in dahab aad maal gashato iyo inaad Bitcoin maal gashato, inaad Bitcoin maal gashato ayaa boqolkiiba boqol xaggooda safe-ka ah. Sababtu maxay tahay? Dunidani waxaa la fiiriyaa maalgashiga marka ay noqoto muddada dheer iyo waxaani helistooda intee baa laga helaa, intee baa lagu soo saaraa, jaanis caynkee ah baad heli kartaa, iyo fursaduhu maxay kordhin doonaan, maxaa kugu soo kordhin doona. Laakiin su'aashu waxa ay timid markii tujaaradii dunida ugu waaweynaa iyo kambaniye gaar ahba ay maanta u kala ordeen in la yidhaahdo dayaxa ayaa laga soo saarayaa dahabo asxaabtii dahabka dhulka ka qodo jirtay haday tagnayeen sanadkii inflationkiisa 1% ilaa 2% ayaa ku soo korortay dunida dhinaca dahabka markay noqoto ku kan lahaay mahane koo kale cusub ayaan ka wadaa. Aana ognahay in Bitcoinkan ay tahay oo qurax inta guud ee dunida taalla ama la qodan doono isagoo digital ah oo galaxiska ku xiran, in sidaasi 20 million ay u tahay waxay ka ammaan badan tahay in Elon Musk iyo kambaniye kaleba ay dayaxa dahab inay ka soo qodaan sidii roobka dhulka ay ugu soo daadiyaan kadibna lagu yidhaah kii dhulka ku haysatay sicir barara ku dhaco waxa uu ay sablayga waa la soo qobo waxay noqdeen biyo soo qumay. Marka asxaabtu sidee bay idinla tahay? Dahab laga soo qoday dayaxa ayaa waxa uu noqon doonaa kii dhulkan ilaah uu ku manaystay ee la haystay. Markaas dahabkii aad haysatay ee aad muddada dheer maal gashatay iyo in Bitcoin aad maal gashato keebaa wanaagsanaan doona? Xogtani waxa ay timid kadib su'aalooyin fara badan oo asiga nimankani laga weydiinayay ee milkiilayaasha kasiyaajiga Gemini iyo jariiradda dhinaca dhaqaalaha ka hadasha ee waddanka Ingiriiska ka soo baxda oo iyaduna sheegtay in dadka Ingiriiska ku nooli ay u wanaagsan tahay in maanta Bitcoin ay maal gashtaan, isla markaana ay ku dadaalaan waxoogaa barsenteja nuuc lala nuucay doontaba inay tahay maanta xilligii la maal gashan lahaa. Waana waxay noqon doontaa iskoorkii ugu horeeyey, inkastoo iminka ay jiraan shirkad kale oo iyadana digital en waxaa la yidhahdaa digital technology oo qayb ka mid ah hantideeda waxay haysaa waxay hayaadheen asbuuc lasoo dhaafay ay ahayd dhibic 8 million miya lacag ku dhow oo doolarka Mareykanka oo dahab ay u hayaan Bitcoin ahaan. 8 million oo Bitcoin ahaan ay u hayso shirkadda ayaa digitalkan iyagana qolaykan technology magacooda dhinaca telegramka aydin kula soo wadaagi doonaa waa ugu maqan yahay. Laakiin hantida ay haystaan qayb ka mid ah ayay balance sheetkooda waxay ku soo dareen 8 million oo Bitcoin ah ayaa ka mid ah hantida. Waana kambaniga keliya dhinaca suuqa technology-da ama digitalka ee stock market-yada waaweyn New York Stock Exchange oo kale iyo kuwa kale oo farabadanba live digital ahaan loogu trade gareynayo dadku ay hore iyo gadaal u kala wadaan. Qaybta ugu badan ee asadkeedana 8 million lacag ka badanne Bitcoin ahaan ayaanu u haynaayay taageeno waa garantii, maadaama Elon Musk iyo kuwa kale oo aad u farabadanba ay ilaa 2016 ilaa iyo iminka arrintani maalinba sanadba sanadka ka dambeyso way soo kobacdaa oo waxba ku soo kordha. Laakiin mataanuhu waxay taagiyiin maaska duu dayax gacmeed SpaceX dirsada si dahab u soo qoto
عبد المحمد وحب الله يسلم هاي سبراي فيكسي انا ما دان تابا او كوي 20 مليون وايو لو دحايو لو ييري وا غارنتي 8 مليون 107 مليون نايب دريشه كان بحد او يدنتو قارنا ان دكي لا هي لا غرانين دقاجين قارنا ان هاردسكيه هلاابه يا كمبيوتر هلاابه ان اي كو دحدومين يا ولديو اما دكي لا هي يا غران كرا ديبي قار اولنسن يهن لكن 17 كان مليون امي كسوق وريغيسا حدا هل حبا ام لبا حبا كهيستو dahab kan day halaga keenayo waxa ma sheegayo marka kan dhulka yaal lagu yiraahdo ab dahab la maal gashana wuxuu sheegaa waay hadii ba ki cirka iyo ki dhulka ba ay soo faraqmaan bini aadam kale loogu tala galaa walba inuu qaate lawsi dhinac mid ka ahay mid bay noqon doonta in la isu raaco laakiin 22 milyan oo fixed ah waxay ku kalifi doonta fursad aad u wanaagsan waana in ma isleedihiin waxa tani iyo warbixina kale oo aan jecelahay muqaal kale aan ku soo qaadano waxay hormuud u noqon doonaan mustaqbalka in bitcoin goob aan laga filanayn uu tago waxaanu ka xisaabtanaa 100 kun ma dhaafa 200 ma dhaafa laakiin ama sheekadu milyanna naga noqoto ayaan ka cabsanaya hadiibo roob amal dahabka sida dayaxa looga keeni doono uu noqon doono ka dhulka yaalna aanu ogeyn xaalkiisoo dawladdii qorayeen kale iyo qolo kaleba ay rafaad ku hayaan iyo isaga naftigiisoo isbedelka dhinaca marka loo fiiriyo bitcoinka iyo dahabka حقيقتي ووح آد أكلفك حدانه كالقاليسن أناقو الدنيا هانتنان أصحابت عريقة أصحابت إدان يأصحابت كالعي عدنا انت بضان كالا سعطة شبكة كريبتو سوماري تي في وارد ريمي كرنا مهمة دا إلا دا هاي إن كوية لباتن مليون عن عيدنا مسؤول كاهاين أدوكو مسؤول أو طولة قيبتي أدكاي ستا مسؤول أدكا تهاي qofinana uusan u baahnayn inuu verify garayo isaga naftigiisa qofka shakhsiyadiisa uu xaqiijin karayo wallet-kiisu ay computer-kiisu u leeyahay op transaction kan valid waaye لكن ذهب هذا سوقدو اد او غينيس جامع او لا لايبرري جوجو كو دايا ان waxaan ku fiirinaa ku dhahay wax waxba ka qaldan oo natiijadiisa 100kiiba isaga ay jajab ku xirantahay ama in lagu yiraahdo ab 5 kilo ama 10 kilo wax ka badan een airport-ka lama kori kartid ama ma dhaqaaji kartid ama aad ka cabsareysid boqol laba qolo inay bud isugu ka qabato ay daaman ka garacdo ka qaadato kuyo laba tan milyan waxay noqon doonta wax aad u xajiib ah dunidana albaab kale u furi doonto bitcoin haddaad ku haysato 9000 haddaad ku haysato 10000 haddaad ku haysato 12000 haddaad 15000 ku haysato garantii shan sano ay soo socota kuwa ugu horeeya ee kor u qosli doona ayad kamid ahaan doonta wana noo reebmi doona muqaalkan isagoo taariikha oo blockchain-ka and library ayaanu ka heli doona ayadoo cidina ka tiri karaynin isagoo oo decentralized on cidina kala lahayn aniga iyo idinkuna aan u simanahay waana arki doona in aanu aragno in dayax gacmeedka dahabka laga soo qodo oo ka wanaagsan yahay iyo inuu san ka wanaagsanayn sababtoo ah waxa aad haysatay ee wax ku keydsatay hadii la soo farqo oo suuq ay ku soo bataan shirkadda iska qoray oo lacagtan dhibaatada saxar bararka dunidu ku haysay maal walba dawladda ay dhinac ka soo daabacaysay ku leedahay oo laba qaar meel u socotay meel ay ka socotay cilada dhacday sana way hala daabaco hala yeelo laakiin baasha asxaabta waxaan jecelahay si gaar ah asxaabta Kirisoomaali TV ku xiran sideeda baad u aragtaan marka koowaad in dahab laga soo qoday dayaxa dunida uu dul yimaado iyo in dad ay maanta ku maalgelinayaan ama ay lacag boqolaal bilyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixinayaan sidii loogu dhisi lahaa dayax gacmeed u qaada dad si dahab looga soo qodo dayaxa oo dhulka loo keeno looguna xirto ama loogu gado mustaqbalka annagoo ogeyn in dhulka laga qoday qabaliye dahab ee leedahay la dhahaa laakiin waxa ka cabsaa marka shirkad walba oo dunidan ku nool dhowr bilyan inay arurisay dayax gacmeed cirku dirsatay dahab loo soo qodo in la yiraahdo keenane muxuu gooyaa ki cirkaaba ka qaalisan oo dayaxa kan laga keenay kan dhulku muxuu sheegayaa wallahi garan baa laakiin baashu baa xuray dhigay gaarsay batroolka de ahaledna waa kana oo walaal kale tagaya dunidii waxay u boodowsaa electronic iyo greenisk ah waa tolo inay noqoto laakiin waxaan nagu taagan ilaha ba garad doone laysu iman doone aanu egno xaalka guud ee suuqa iyo jawigiisa bal in qaybihii toddobaad ahaanta asxaabta reer Soomaaliya iyo asxaabteennan kalaba toddobaadku marka uu noo xirmay ninka hadaanu egno toddobaad ahaan xaalka deban geenanka u haysanaa waxaanu arki karaynaa daan dhaho noo soo refresh garay goynkiiko si aanu u ogaano toddobaad ahaan suuqa iyo guulaha aanu gaarnay bal aanu egno is ayaanu dareemaynaa ama Ethereum ayaanu dareemaynaa 18% todobaad ahaan in aanu soo qaaliyownay Chainlink 20-kii wili wax yar ayaa iga dhiman ma quusanin
waxaan filayaa 18-19 ba waanu aragna, laakiin 7-20 waanu ku xiran doonaa 7 dambane. 20-20 Jane Linki ayaa banaanka naga, waana arki doonaa haddii sidani ay ku sii socoto. Waxaan isleeyahay Bitcoin Cash in laga tagayo, in laga tagayo muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyay ayaan idinkula wadaagay. Mar haddaanu $16 ku aragno iyo boqolaal sinti ayaanu joogay, laakiin live muuqaalka waxaanu arki karaynaa dafka saddexaad aad umaasan tahay brief dafka shanaad ayaanu ku jirnaa, oo Bitcoin Cash waanu ka dulmarnay maaka kaabka guud ee ku jira. Ee marka loo fiiriyo lacagta guud Jane Linki iyo Bitcoin Cash, waxaana arki karaynaa rajeynaya Cardano oo 5-16 cents ilaa 20 cents inuu Bitcoin Cash ka dulmari doono 400 saacadood ee dib loogu soo socdo toddobaadkani. Ayaan arki doonaa natiijadaasi, laakiin toddobaad ahaan Jane Linki waanu ku guuleysanay, oo waanu aragnay natiijadaasi 64% toddobaadkii hore. Haddaad ila soo jaanqaaday lacagtaadu waxaa isku kusoo kordhi lahaa 64% inta aad markaas maalgashatay. Nuuc alaala nuucay doonto 1,000, 3,000 ilaa 100,000 wixii aad awoodo. Toddobaad ahaan Binance Coin isagu naftigiisu 1% ayuu soo qaaliyoobay, iyo kaloo si aad usoo qaaliyoobay EOS. Waxaanu arki karaynaa Tezos 5.25% inuu soo qaaliyoobay dhinaca toddobaad ahaanta marka loo fiiriyo. Tron isagu naftigiisu toddobaad ahaanta waxaanu arki karaynaa 22% inuu xerka isku soo jareen. Cosmos ayaa hayiga reebin taagano 4.5% ayuu usoo qaaliyoobay toddobaad ahaan, oo lacagtaadu ay intaasi soo laba jibaarmatay. Ayota 8.3% ayuuna cerka isaguna toddobaad ahaan isku soo shareeray, oo lacagtaynu ay intaasi ku soo korortay. Iyo dhinaca Telegramka ama saxaabta eriyadii 10-yada marka uu joogaan idinkula wadaageynay, toddobaad ahaan isla toddobaadkani 7% yaryar maaha, 7% toddobaad lacagtaadu kugu soo noqotay, dibna ay wax kugu kordheen. Becker iyo Compound yem ayay ka faa'iideen, laakiin hadda laga sugayaa inay stable ahaadaan. Waan arki doonaa inkastoo qaybtaas ay iska taa qaybta DeFi-ga, yaa kaloo lays dhigi karaa waa aad usoo qaaliyoobay Anthology 16% toddobaad ahaan. Digibuy isagu naftigiisu 18% Tether Network 25% Kyber Network isagu naftigiisu 20% Wave 100 markaan qosli jira markaan oo kale waa dhigi jira. Waa asxaabtii reer Crypto Somali TV, waa asxaabtii 12 coin ee 2020 aanu fiirsanaynay. Mid ka mid ah live ayaad u arkaysaan 108% dibic afar ayuu cerka isku soo shareera Wave. Dadkii $1 iyo jajab ka soo galay $3 iyo konton iyo 6 cents qoslayna gari laba qof kama qoslisee gruubka qoslayaan ka mid ah. Waana arki doonaa asxaabta kale ee guushas dhinaca nala gaartay. Ababay zeleqa isagu naftigiisu 5% oo miziago isagu naftigiisu 12% hadheera 19% waab isagu naftigiisu 109% toddobaad ahaan ayuu soo qaaliyoobay. Ren 22% toddobaad ahaan, liiskii 22% nes protocol isma naqaano yaa kaloo laysdhigi karaa toddobaad ahaan aad ay usoo qaaliyoobeen. Numeros isagu shaqo kumaba lihin. Babay asxaabta isku gadanina engine isagu naftigiisu 9% ayuu soo qaaliyoobay. Baba bam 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 yaa kaloo laysdhigi karaa Forjane naqaano banagaano bamandam. Raven 8% ayuu soo qaaliyoobay toddobaad ahaan. Nano 12% Holo 7% yaa kaloo laysdhigi karaa aad ayuu soo qaaliyoobay. Saya coin 4% Lancer 2% Decentralized Land dhulkii aan la kala lahayn virtual waya dhulkan kombiyuutarka loo ku dhex jiri karaa 38% ayuu soo qaaliyoobay toddobaad ahaan. Gofm ku leedahay Kafa bla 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 Decentralized Land gof weyna nooga qodan, laakiin mar dhowal dhisa daara qurux badana ka dhiseyna, laakiin waxay naga rabtaa Decentralized Land coin inaa ku bixin yaa garanay. Waa duni kale, waa dunidaas, dunidaas virtual la yirahda. Bal aanu eegno jawga guud ee suuqa marka iyo xaaladihiisa kala duwan 4-20 saac inaanu kasoo tagno gara noqda Bitcoin. Waxaanu arki karaynaa 11,784.47 oo dollarka Mareykanka, 2.46% ayuu soo qaaliyoobay. 11% ku dhawaad ETH ayaa cerka isku soo shareeray. Live waxaa la kala siisanayaa iminka uu muuqaalku toos u baxayo
أفر بقول يا فرتن دولار لحد لأن كله XRP سووا لفتيجي سو أم سدون توصل يا يوم ما ضحك ترى جين لينكي وحواي ما ينسوايا لح برسنتج XRP يا سوق قال يوبي بيتكوين كاش سدح برسنتج SV سووا لفتيجي سو أم سدح برسنتج Litecoin Cardano وحبا Binance Coin لح برسنتج EOS شال برسنتج Tron Monero هال برسنتج واسك عقارات كريبتو كوخي واسكو وراك سي هاي او حواي الو فيران كرا غوبا كلا ويف تو دبي تور برت قومنا نسيغا بيتكوين كايا نو فيرين يا مدام اي سوق واخ وين اسكو بدلين او انو ايجنوبل دينا بيتكوين هانتا يا سيدا كوينن كو اي سوق اليوبين عقتو غودي نو وجرتا تحكون تحبقول ان دهو صدوات ان يكو بليون دولار كم رايكن كا اي سوق العقتو غودي كريبتو نو وجرتا قومنا نسيغا بيتكوين كونا كنتني سيدات لبيع سيدات برسنتج أي إحدن كي ويكسر سببته محي تاي هل كان يدوم كأوجا دون تنحب حنارك كرينا كو إثيريا ما يلعتي إيه بيتكوين كدومينانس سيب قاتي سيدات لبيع شان يلا باتن برسنتج أيونا دين على بيتكوين عن كسو قليوبي لان كاكله XRP أفر لبيع صدني سيدات يو كسو قليوبي يا كلو سو قليوبي Litecoin يا سو قليوبي بيتكوين كاش هال برسنتج Litecoin لبا برسنتج يا كلو سو قليوبي Binance Coin 3% ayo soo qaliyo bay ya kala la isdi kara iyo 3% ya kala aad soo qaliyo bay Tron ayo soo qaliyo bay 210 saat aya la kala tisaraya oo 6.5 3% ayo soo qaliyo bay ya kala si aad soo qaliyo ayo 3% iyo 7% iyo isaguna tiisa ay garreebid abala kuna aad from badana soo qaliyo bay crypto was code and hold kuna and monaxana in lagu fogaado wana saaxibkiin seed code dhahayo وقال كني هدي أتكلم كل ما يصير مع يوتيوب كأما إنسي كلا وراندا ما هو كوس كاريو. يا دولا سعته حقا هني النتيجة جين كني. أيدون تصا أو بعان كريسان. شبكة دنا crypto.com. هيبت 10 ده يدنا تجي كريسان. إتسين كربت ملها أما لعجي بونيسا إني طلعته. وقا صا آخر 10 ده. هذاكوا سبتاي كنا لكنن crypto سمالي تي في. لايك نودة. سبسكرايب صار. أصحابته ده لو ودك. أركت ده ده غيبت هوسه نوجو صورب. ذهب كان لقى كانوا ضيحة هذه سبيس إكس وسود جيو أو أي نقطة إن ذهب لو حرا نورك أي كحرتان هبلها إنه مساعد كقياسي دونته أيو أهان دونا ذهب كضيحة لقى كيني دونه ذهب إياه بيتكوين يا ونكس مرك أي ماشي سيت أجنده ماشي سيت وقال كان هو سيس جوابته أركت هذا ودنور أبدًا على تليجرام كا سلام وقال كان هو ستيسا يلا لينك جا وتكسر راح يكفتا وعاد نجلا وداقيك وأنا عارف كدنا سأيله سحبت كله إدنا قيبت مقال كا سبورفاي يا بالبوكاستي أركتيدنا واحد نوجو صدري كرتان info@crypto.com info@crypto.com أيام نوجو صدري كرتان سؤال شاس جواب هذا إيه إدنا أيدنا عارفتان كريبتو واسكه هو كنا ما ونكسرين لغو فجدو تمان تن نوجو سكوت دوبن وده جرا saaxiibkiin sid caliyo idin dhahayo qofta maadaama haw tahay hawdka yaa lagu fogaan ana laga qaraabto magaalada oo yaa la isdhihin waxba idin dhaafaya isla markaana aanu u fiirin qodobadahan mar waliba suuqa inaanu la socono lagu isku duuban wada jir ah ayaan waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadiino nolol ku raatay iyo amaan Allah qofta waa hawd oo wanaagsan boqol sano midkii jiray وعشاء قبو حسميه قرم ذوب آم بطني للنطوي إسبيرسو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو